kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay Cabdicasaar Guule daawadayaal barnaamijka diradda shabeelle waxaan ku eegaynay toddobaadyadanba dib u milicsiga taariikhda dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee sanadkan sii idlaanaya 2019 iyadoo maanta ay ku eg tahay sanadkan isla markaana bisha December ay tahay 1-3 ayaan waxaan ku eegi doonaa qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee barnaamijka diradda shabeelle ku baxay gaar ahaan waxaan si gaara uga eegi doonaa bishan sii ilaanaysa December dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay Soomaaliya. Haddaba haddii aan ku bilaabo ugu horeyn barnaamijkeena diradda shabeelle sanadkan sii ilaanaya ee 2019 waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in dad degan magaalada Hargeysa uu kusoo dumay gurigooda isla markaana halka ay ka dhalatay khasaaro dhimasho. Haddaba halka markii uu guriga dumay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga ee magaalada Hargeysa. Laga helayo magaalada Hargeysa ayaa waxay tilmaamayaa in xaafadda Birjeex ee magaalada Hargeysa ay ka dhacday arrin murugo leh kadib markii qoys ka kooban 4 ruux oo dhammaantood ku geeriyooday gurigooda uu kusoo dumay. Qoyskan ka koobnaa 2 caruur ah, aabahood iyo hooyada reerka oo sida la sheegay xaamilo ahayd ayaa dhammaantood ku dhintay gurigooda kusoo dumay, waxaana hadda socda gurmad meydkooda laga soo saarayo dhismaha dumay. Taas ayaana keentay in markii shaqaalaha gurmadka iyo dadka xaafadda ay u gurmadeen ay ka soo saareen dhammaan qoyska oo wada geeriyooday. Laamaha gurmadka degdega ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin iyo shacab oo goobta gaaray ayaa dhacdadaasi ka dhacday xaafadda Birjeex waxa ay sheegeen inay wax indhahooda kusoo arkeen ay tahay arrin murugo leh. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Maroodijeex oo goobta gaaray ayaa warbixinta uu ku sheegay inay xaqiijiyeen geerida dhammaan dadka oo dhismuhu ku dumay. Inna raajicuun kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaa saaka ku geeriyooday agagaarka Birjeex 4 qof oo qoyska ah Faisal Aadan Cabdi Diiriye iyo gabadhiisii oo xaamilo ah iyo 2 ciyaal ah, iyadoo uu kusoo dumay aqal ay jaag yihiin oo ay hoos deganaayeen oo aqaladii hore qadiimka ahaa. Sidaasoo nimkana ku keenay cusbitaalka, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ehelkana samir iyo iimaan ka siiyo iyo dhammaan qaranka Soomaalilan. Qoyska masiibada ay ku dhacday waxaa saaka 4 qof oo 2 waalid iyo 2 caruur ah oo 2 xaasku ay xaamilo ahayd ay ku geeriyoodeen agagaarka xerada Birjeex, guri qadiimiya oo guryihii hore ee Ingiriisku ka tegay ah, oo runtii roob weyni ma di'in oo wax dumiyaa, laakiin waa dhooba oo qoyaankaasi markuu taabtay bay soo duntay, taabun bay doonaysay, toodii baa dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodiina samir iyo iimaan ka siiyo iyo guud ahaan qaranka Soomaalilan, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ku manaysto. Waxaan uga mahadnaqayaa gurmadka ay sameeyeen ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka oo ay ugu horeeyeen ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliisku. Taasi aad u fara badan ayaan u dirinaa qoyskii. Waxaan ku waaninayaa guryaha kale garab dhisan gurigii dumay ayaan ku waaninayaa iminka in wax laga qabto, meesha laga kaxeeyo. Markuu roob da'o iyo marka dabayl yimaadana waxaan dadweynaha ku waaninayaa in ka waantooban amba ka digtoonadaan guryaha maxaa la yidhaahdaa qadiimiga inuu kusoo dumo. 2020 waxay guri qadiimi ahaa oo noocii Ingiriis ku dhisay ahaa Birjeex ku yaalaa uu ku dumay qoys degan hoos degan oo beebe ku jiray, islamarkaana halkaa waxaa ku dhintay 2 ciyaar iyo 2 waalid oo ay wiilal gabadho xaamilo ahayd
كلي بابضا كوكو قليس كي بدنا تيحا هاكو داي اي داعدي وانا دا وحيا بير الهادي تشيغال الاسكي الهالي يولوكا تلعسان يدو حيدا يبوها هي وحيا بها النوع عاصا وحالي نقو اسكي الهي سمي بيه من هينا قسيو يغير هين حديث جناكا وضابيو كلي وددكا تقدر كي الهي كل التاي ما انت عدلو نسبين اياه ما تشتو اود الهي بكو waaga ka inda wadiyal wili waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle waxaan bartanka kaga jirnaa dhacdooyinka ugu xiisaha badnaa ee sanadkan si dhamaanaya 2019ka hadii aan eegno dhacdooyinkii taariikhda galay isla markaana kaydka warbaahinta shabeelle ee barnaamijka dirada shabeelle aan kaga soo xulna waxa kamida duufaan ku dhufatay qayb ka mid ah deegaanada Puntland ayaa waxay ka mid ahayd waxyaabaha ugu hadalhaynta badnaa ee sanadkaasi laanaya lagu xasuusto duufaantan ayaa inta badan waxay ku dhufatay gobollada bari ee deegaanada Puntland hadda waxaan la daawataa warbixino aan arimahaasi aan kaga diyaarinay sanadkan midoobay ayaa waxay xaqiijisay ugu yaraan 6 qof oo ku dhintay xoolo iyo dhismayaal badan ay ku baabeen duufaantii Pawan ee ku dhufatay deegaanada Puntland xafiiska isku duwaha arrimaha bini'aadnimada qaramada midoobay ee OCHA ayaa waxay sheegtay in duufaanta Pawan oo wadatay roob culus ee sababtay in dad daadad xoog leh ay ku soo rogmadaan qayb ka mid ah gobollada Bari iyo Nugaal ee Puntland hay'adda OCHA oo soo xiganaysa mas'uuliyiinta Puntland ayaa waxay sheegtay qoysas lagu qiyaasay 5400 qoys ee oo u dhiganta 32400 qof oo xoolahoodu ay ku waayeen duufaanta sidoo kalena waxaa ku barakacay 800 qoys oo u dhiganta 4800 qof waxay sheegtay in duufaanta ay si gaar ah u saameeyeen degmooyinka kala ah Eyl, Banderbeela, Caluula, Laasqoray iyadoona burburisay beerihii iyo guryihii wadooyinka ku yiila degmooyinkaasi sida ay sheegtay hay'adda qaramada midoobay ee OCHA dadka ay dhibaatadu saameysay ayaa waxay u baahan yihiin gargaar cunno biyo nadiif ah hooy iyo alaabo aan cunno ahayn sida marakaneeco dharka caruurta iyo qalabka nadaafadda waaga ka inda wadiyaal waxyaabaha sanadka lagu xasuusana waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo golaha shacabka iyo waliba aqalka sare ee meel mariyeen sharciga la dagaalanka masuqmaasuqa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxiixay sanadkan sharcigaasi la dagaalanka masuqmaasuqa waxa uuna xaflad lagu qabtay xarunta dalka looga arimay filaa Soomaaliya oo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in hadda wixii ka dambeeya laamaha kala duwan ee dowladda lagu dabaqi doono sharcigaani haddaba si aan wax badan u ogaano ayaa shabeelle waxa ay la xiriirtay Dr. Hassan Sheikh oo ka mid ah qoyahanka Soomaaliya isla markaana ay weydiisay xilligan masuqmaasuqa Soomaaliya halka uu gaasisay dhinaca kalena hay'adaha caalamiga ah warbixinada ay soo saareen sanadkan ay tilmaamayeen in Soomaaliya ka gashay kaalmaha hor wadamada aadka masuqmaasuqa loogu dhaliilo Dr. Hassan ayaa waxa uu sheegay in dowlad Soomaaliya wax badan ay weli uga dhiman yihiin la dagaalanka masuqmaasuqa hadii aad maqashid waxaad soo xasuustaa waxaas waa dilaa yaani waxaa jira waxyaabo waxaa jira dilaa ah oo dadka dila xoolaha dila xayawaanka dila masuqmaasuqu waa dilaaga dowladnimada dowlad kasta horumarkeeda iyo nolosheeda iyo wanaageeda wuxuu ku xiran yahay kolba inta uu la egyahay masuqmaasuqeed soomaalida masuqmaasuqu waxay u yaqaaniin nin xafiis fadhiya in loo tago oo shaqaale hoose ah masalan dekedda muqdisho oo canshuur la canshuur lahaa $1,000 inuu ninka canshuurta qaabilsan uu siiyo 200 kii kalena oo dowladdu u qoro 200 u qoro meeshaas 600 doolar ay ku baaqato oo 400 shaqadii lagu dhameeyo dadku saasay u yaqaaniin masuqmaasuq laakiin masuqmaasuqaasi wax macnaa maaha masuqmaasuqa saxda ahi waa midka waaweyn ee la kala gato ee dhiiriska lagu sameeyo sida midka lagu noqdo xildhibaan sida midka lagu noqdo madaxweyne sida midka lagu noqdo ra-iisul wasaare sida midka lagu noqdo taliye ciidan wasiir agaasime gudoomiye maareeye jagooyinkaas qaabka lagu qaato ayaa masuqmaasuqa marka masuqmaasuqa haddaanan u fahmin sida guud ee uu yahay ee aan u fahamno nin oo masalan taraafikada ah oo baabuur joojiyey oo leysinkii iyo taxi rutka ay ka qaldan yihiin oo ninkii baabuurka lahaa ka qaata $5 uu sii daayay ma fahmayno masuqmaasuqu wuxuu ku sabablaa kor markasta oo mansabka iyo maqaamka siyaasiga ee dowladnimada uu kor jirana masuqmaasuqu halkaas uu ku ballaaran yahay
هدي أو مرك هالكاس أو كجرة أو كرك جرة أو كإيمانة مسواس ويسا كرو كي ماذا هوس كم يجمعدو هوس وسود هديك وحو جارة وضدا كان حاقة يو جارية مسوق ماسوق أو وحو نقرا يا كي وضدا ما أنت لو تلقى إنه حاقة متقن على باتن متر إنه حاقة شن متر أو شن شيء تبقى كلا أو قطعه سقط سكر هدي الله دعو مسوق ماسوق وعدو لسيد قرن عفي ما تقبل حقو جبها مرك وصل الله بالصومالي يا مرك دفك الصوماليات أما الصوماليا سيدة أن أغنهاي دول مدى الصومالي وادونتي هذا كهر وحين أدونت وحكا لأمد دومين مصغ ماسق وحال اسكرها بي مركة دفك الصوماليات حدي ربان مركة لإني دولك لسان إني إسوي ديان سؤال شاء وردولة دي هورا محاد دومي ومركة أغادان وانا قصب إن الأغادو إن دولة دي هورا أود دومي مصغ ماسق إن الدولة نمد عصب أن ديب أول سينا أن كإلى لنا مسق مسق. هدي مركز شرع إلى صحيحي وهذا سيد أشكتين اللي يرسل إلى دكان كم مسق مسق على صحيح أمال صحيحي هدي عرفت وحيت هذا حاميها حراميها قانون كاس إلى صحيحي أو لدكان كم مسق مسق وحالات دكان لم يكن قف السجب جميع شيء نظيف يهين أو مسق مسق نظيف كيهين. قف السجوب بوسيشن كو أما حلك أو جوج ماشوا دون هيرك دون هذا قدومية واحد قدومية دقمه قدومية قبل قدومية معمول قبلات قدومية هير فيدرال يعني إلى ماشوا أقدام بيسا قفكم مركو حفيز كفرد يهدي السجل لفت جيس أو مسق ماسق خيمه مسق ماسق الله بدك على مكره صدرتها وحلو بهاي إن له له ده أول مسق ماسق نظيف كأه وحال وحالي هذا عرفته حتى هذا التخلية قبل التحلية قفكم مرك أصو شقية أو بنانك كي معدو أو جرجس أصوغ على مغرب كي أم عصر كي إنتو تقول ميز كي برفيوم كي مشربه أي مرك هو سوق بستة مرك سوق بستة أصو نظيف أي أسكو شباب برفيوم سكال هدي لو ديو قعان داهرة أي واحد داهرس مرك قعان إيدو وسقة وقرن إيه وصق عمها كسرت قانون كستهدي له ديو قعنت وقعنتي وقرن ومسوق ماسوق إذا قعنت كسرت وتذكر السؤال واحد ربعي أنا أقول شيئا دين تان للي هاي صوماليا اللي قاع فيني ضدك الصوماليات دين أم بالي دين كعفها لرادها اللي اسمه ديو هرت الدين تان يا قاتي حدين لقادس انت يكبح دي سيلو استعمال دين تان مركي لقادها أو حد للي هاي صوماليا اللي قاع فينا مركي دين تان لسوق هذا وحي كوب هذا مسوق ماسوق قف صومالي او ليه كرا مجرو لعقت اللي اسكرب او شنت بليون او صومالي هذا لقرب او دينته مركي لقرب فائدة ايه دوسار كالعقت اصل كأهيد بقول كان كنوش او دولار او صومالي ايه دين كسوق هذا تي حفيز كان ايه دادك ايه دالك صومالي اللي قلت لسقف ليه كرا مجرو ومحادة عمركا لعقا دين لغو سوق هذا markii deyn lagu soo qaato gudaha dalka Soomaaliya ay soo gashay ayaa la musuq maasuqay oo la kala qaatay oo guriyahan waaweyn oo number 4 ku yaala iyo airport-ka agtiisa ilaa iyo booli qaran xataa meeshii loo bixiyay ayaa lagu dhistay deyn kale oo hadda inta taasina gala cafiyo mid kale la qaatanay haddana wili sidii rabaan in haddana u dhacaan oo haddana ay mar kale booli qaran ku dhisaan marka dadka soo dartay waxa la rabaa in la ogaado war deynta aan qaadano hore horta yaa qaatay waxa qaadatay lacagti tuuga qaadatay haddana hadii aqligaan oo sidii yahay oo aanu dawladnimada waxba ka bedelin lacagta kale oo aan qaadan doono hadii deynta naga la cafiyo deynta kale oo qaadan doono haddana tuuga kale qaadan doonta isla tuugada la qaadan doonta wax isbedel ma jiraan isla tuugada waxay ku yihiin waa isla aqliyadi waa isla kuwi hore lacagta xada ilmahoodi haddana sidii u xadaayaan dadka soo dartay waxa la rabaa in la ogaado oo la isweydiyo war lacagtii hore ee deynta lagu qaatay aaway waxaana ku sheegaya bangiga ganacsiga iyo kaadka Soomaaliyeed oo lacagta laga qaatay si ku talagalay ayaa loo gubay dukumeentigii lacagtaas lagu qaatay oo guriyahan xamar ku yaalo waweynka badan leh oo digfer iyo istal baraadir iyo jaamacadda umada iyo buulxuuba iyo airport-ka kurkiisa iyo booli qaran guriyaha ku yaala ilaa warshada caanaha ilaa wasaaradda gaashaan dhiga warshada bataqaana sigaarka يا ترقة يا باروح إلى حمر جديد إلى إسبرتي بدر جريها سك إلى متى كان صوص يجريها أجيال جريها سال وقول استي حد أنا وحيرة ما حد أنا إني مركل كل استان وسيدوك حد أنا وحلان لأنه سبت وحيت هاي لا لا لم لم كيني قاب كيل لقول الدجال من هاي مسق ما سق ساس درت
ما بقى بابا أما ما هذا سومالي الدين تلقى في وتر لأن الدين سومالي ما بقى بابا شعبك سومالي ما قبان لعنت وحاقبته قارنا واد دول صار قارنا توجده راقعدت مرك إن دين كانوا نلون قاعدة ما بره بنا بقى تي هرا اللي إنتنا قلنا ماري حولها إن أنا قبضني حولها إن وإنا أودي بنا جمع حلال أو واحد هاي سنة أن ما أن استعملنا ده كده أن مقدشو ما نسلي وحاجة سوق بحويس هذا طبعا إلى اللبيو تملك سوق بحويسه وحلا قبتنا ملها مجرد أن هل استعمل جمد السن هل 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 متقعنا إسكول جمد السن ودين لعكتنا واقص صوب هذا لعكت إنتي أدا لعكت وحكم هذا بس هو ما سوق وإلا هديك لعكت أو we need evidence marka somali musuq masuq wa dhaqankeeda iyo diinteeda iyo mabdiideeda dawladnimada waxay u haysataa meel ay wax ku kala xado iyo wax ku kala xogto inta aqligaas oo jirana musuq masuq qoon waa jooga somalina hore u soo amayso qarna kama dhismaayo talaabada loo baahan yahay oo degdeg in lagu qaado maxay tahay si loo soo afjaro talaabada ugu fiican oo la qaadi karo waxay tahay waaba hadii la qaadi karo hadda gudan ku jirna gudka saasiga si jirayna لكن dadka Soomaalida hadii fursad helaa mid ugu fiican oo Soomaasoo loo diri karo waxay tahay in la helo wakiilo bulsho oo si sax ah ayagoo wakiil uga ah shacabiga Soomaaliyeed dawladdiisa oo sax ah kuna ilaaliye in ay la dagaasho Soomaasoo hadii la dagaalamo weesana rida macnaa waxaan ka wadaa waxa la rabaa in la helo golo shacabi ama golo sharci dejin oo ayagu marka hore si sax ku yimaado oo aan laaluush ku iman laaluushna aan ku shaqeyn marka Soomaaliya si musuqmaasuq aan loola dagaalamo dabcan hay'adaha fulinta iyo garsoorka waxaa lagu dhisaa hay'adda sharci dejinta marka hadii hay'adda sharci dejinta aysan xalaal ahayn oo xildhibaanka uunan xalaal ahayn oo odo dhaqameedki magaca doonto u bixi oo asaga nafsidiisu gacmihiisu ay wasaqaysan yihiin oo xildhibaan gacmo wasaqaysan oo soo diro dawladnimada inta ka dambeysa waa wasaqoobaysa madaxweynaha gacmihiisu wasaq yihiin رئيس الوزراء قاميسه وسقيين رئيس قاميسه وسقيين قدومية جنرال تالية أجاسمي أو وذا قامه هذا وذا وسقيين قرمون كصباح يا صباح مركب وين له لا وكيل الدوين أو أن أجيده قال الشعبي أو أيجو مركب ركوي ما حلال سامال عكوما هذا هل بوليه نريك حلال ما نشتو أنت وكيل كدوينه أو حلبان كأه أو حراميه او حرام كو يماد او حرام كو شقيسانايو دولدنمو سوماليد او سخا لام اركاي ودادا اوغو هريسا ماركا waxay tahay marka odayaasha Soomaaliyeed in mudaha gacmaha lagu fiiqay oo la eedeynay markaan doorashada soo socota odayaasha iyo wax garadka Soomaaliyeed ha u heeliyaano dadkooda iyo dalkooda diintooda iyo aakhiradooda ka taxadireen ha soo saareen xil dhibaano xalaal ah oo wadankan kaasina wuxuu ahaa Dr. Hassan Sheikh oo ka hadlayay dhibaatooyinka musuqmaasuqa uu leeyahay iyo waliba qaabka lagu dagaalami karo isagoo ka karana tilmaamay in dowladda Soomaaliya wali waxyaabo badan ay uga dhimayeen inay meel mariso musuqmaasuqa hadda marka laga hadlayo sanadkan si ilaanaya ee 2019 ka dhacdooyinka ka dhacay Soomaaliland waxa ka mid ahaa in isqabsiga u dhaxeeya xisbiga mucaaradka xisbiga muhaafadka ee talada haya iyo waliba qaybaha kala duwan ee hay'adaha ama golayaasha Soomaaliland oo aad soo qabsanay xilliga doorashada la qabanayo iyadoo dhowr mar dib loo dhigay muddo xileedka doorashada hadaba golayaasha kala duwan ee Soomaaliland ayaa dib loo dhigay xilliga doorashadooda la qabanayo waxa ka mid ah golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida sidoo kale xukuumadda ayaa la tilmaamay in muddo waqti kordhisa ay ku darsato balse arrintaas ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda ee mucaaradka ee Soomaaliland haddaba madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay khilaafkaasi u dhaxeeya xisbiga mucaaradka ee la xiriira doorashada dib u dhacaysay iyo waliba muranka inta badan ku saleysnaa qaabka doorashada ay u dhacayso iyo xilliga la qabanayo. Afay waxaa deegaanada Soomaaliland ka tagnaa khilaaf ka dhashay dhinaca doorashooyinka oo muddo kordhin golaha guurtida ay u sameeyeen xildhibaanada golahaas wakiilada. hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in khilaafka dhinaca doorashada ka jira ay sabab u yihiin xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland loona baahan yahay in la gudagalo samarka laga gudbo caqabadaha xilligan taagana waxa uu sheegay Muuse Biixi in loo baahan yahay in Soomaaliland ay si wada ogol ah dhexdooda ugu tartamaan kana heshiiyaan khilaafka ka jira isla markaana ay muhiim tahay in la qabto doorashooyinka maamulkaasi
haddaba shay jiraa'idu maanta magaalada Hargeysa ugu qabtay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi magaalada Hargeysa warbaahinta ayaa waxa uu baaq u diray dhamaan labada xisbi ee mucaaradka ee Soomaaliland khilaaf ka dhexdeeda yaryahay oo meel wada jeeda oo dhexdeeda ka tartanta oo ka loolanta haddana dadka guudka wada shaqeysa taana waxaanu ku heleynaa inaga oo arrimaha mabaadi'ga ka heshiina waxaanu ku heleynaa inaga oo xisbiyadeedu ka heshiyaan khilaafaadka jira waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno degdeg ah waa muhiim dalkaana u baahan waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cidina naga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada cid kale ee dalama leh xisbiyadu markay diyaar garoobaan ee doorashada ay ku heshiyaan khilaafaadka dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya nacasnimada ugu badan waxay fulisaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkoodu sanad jiitamayo doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeenna waayo qofka la doortay muddo shan sannadood ah haddii uu kursigii banaan waayo oo sida xilku martida hel la waayo kii kale kursiga si weyn colaad ka qaaday iyo nacayb ka kordhay arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashankari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la mucaamilaya waxaa loo leeyahay dadka doorasho ku heshiin waayey meega har bay noo jiiday sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiyaha xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir degdeg ah soo nimaadno wiiga soo socda awalkiisa ugu dambayn si aanu u qorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalka doorasho u galo waqtiga waagaa keen daawadayaal qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka diradda shabeelle ayaa soo gaarnay gaar ahaan xubinteeni aan inta badan ku eegayna dib u milicsiga dhacdooyinka taariikhda galay sanadkaasi ilaa aan yahay 2019 iyadoo maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay sanadka 2019 31 December waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu daha furay qaybinta manhajka waxbarashada qaran oo ay soo diyaarisay wasaaradda tacliinta iyo waxbarashada Soomaaliya manhajkan ayaa hadda waxa ka dambeeya waxaa loo dhigi doonaa ardayda dhigata dugsiyada hoose dhexe samarkaana waa manhajka oo dhammaystiran madaxweynaha Soomaaliya ayaa daha furay samarkaana u qaybiyey ardayda wax ka barata iskuulada magaalada Muqdisho buurka aan ku daha fureyno buugaagta halkan taalla sambalkeeda oo gaarayso dabacadoodu gaarayo ilaa 1,400,000 iyo 102,000 oo ah maxaan ku raahaa diyaarinta macallimiinta ee casharradooda runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadceliyo maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimadeeda koowaad iyo labaadba waxa weeye waxbarashada waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha bini aadamku waxay ku kala horumaraan haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu hore u qaado waxay ku xiran tahay waxbarashada iyo quality-ga tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur ama dhalinyaro uu produce gareeyo uu soo saaro iyay ku xiran tahay dhinaca kale madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in saddexdii sano ay ugu dambeysay dowladda ay la wareegtay 24 iskuul isla markaana ay dowladdu waxbarto 65,000 oo arday waxa uuna tilmaamay inay u qorsheysan tahay in dowladdu ay kordhiso tirada caruurta Soomaaliyeed ee waxbaranayso sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo sidaa aad sheegtay saddexdii sano hadda ugu dambeysay waxaan la wareegnay 24 iskuul waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah insha allahna waa kordhinaynaa maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin aysan tabartooda lahayn marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn aan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo ama cunug walba ama ilmo walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan private-ka ah inaan u diyaarino waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarino runtii halkan waxaa iga muuqda in waqti iyo juhdi weyn la geliyey aad iyo aadna waxaan uga mahadcelinayaa Badar kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaansheenno maalinta ka dambeysaba inuu gaarayo horumar tallaabana aan hor u qaadeenno mudane wasiir adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid waxaan uga mahadcelinayaa runtii
كالنتا كالنتا سيدي ادوح برشادة عروتين اتكروا قادي لهيدين كودهان داوديال انتاف ايان جعالي ناكو سوى قبق قبيو براميشكا دي رد شبيل وحيلي قانو الكلاة اتكداواتو براميشكا maanta gabadhaanti subax aan ku eegaynaa dowladsiga taariikhda dhacdooyinkii galay sanadkaasi 2019ka ee ku baxay barnaamijka dirada shabeelle anaga si gaar ah ugu eegaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee bishan December ka dhacay Soomaaliya ee barnaamijka dirada shabeelle aad hore ugu daawateen oo aan dib idin xasuusineynay dhamaan umada Soomaaliyeed waxaan leenahay waxaan idin rajaynaynaa sanadka cusub ee la filayo in dhawaan uu ka urto Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka bashbashii barwaaqo annaga barnaamijka intixaanaha ahaa ee muddooyinka aan dib ugu eenay dhacdooyinka ugu muhiimsanaa ee dhanka siyaasadda arrimaha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee dhacdooyinka shabeelle TV idin tibinaysay aan idin soo xulnay intaas dhigkan waa ka gaartay isla markaana aan dhowr barnaamij idin kaga diyaarnay barnaamijkan dirada shabeelle qaybtaana waxay ahayd qaybtii ugu dambeysay aan dib ugu eenay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee sanadkan ka dhacay Soomaaliya sidaas ayaan ilaahay naxariisna badgeliyay sanad cusub aan idin rajaynayna waxaana alle idin ka baryaynaa in sanadkan sii idlaanaya harantidiisa alla naga badbaadiyo kan soo socda ee 2020kan hantidiisa alla naga badbaadiyo bashbash iyo barwaaqo noogu dhasho sanad wacan kulla caam waantu bilkhayr waana ku maasantihiin daawashada barnaamijka dirada shabeelle sidaasina badgeliyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu شقي